maanta halkan waxaan isugu nabad hawlan aad iyo aad ugu faraxsanahay baan doonaynaa jawaab celinteedii oo cadeeda oo hadiyada oo na soo gaadhay iyo dadka iyo dalka loo soo diray jawaab celinteedii taasi oo ah dadkan u dhashay gobolka awdal iyo salal oo ah dumarka ku nool qoranto adeeday u soo direen walaalahooga dadka ku nool dalkan iyo carada baan jawaab celinteedii u diyaarnahay inaanu idin qanacsiino taasoo ibraahim lagu soo qoray cabdilaahi dhaqashanika la yidhaha lacagtaa oo ibraahim jimca kusoo qoray ibraahim jimca ku soo qoray lacagtaa iyada ah inayna soo gaadhay baanu halkan ka cadaynaynaa idinkoo mahadsan dhammaantiin ummadda halkaa ku nool oo dumarka ugu horeeyaan laydigala sugayo sidaad dareenka maanta u fuliseen iyo kuwa ka sii waaweyn ilaahay idinkii waxaan kaga baxayaa halkaa waxaanan u dhiibayaa cabdilaahi cali xuseen aniga halkaasay iga eg tahay iyo mahadna waxaan halkan ka yeedhinaynaa oon ka sheegaynaa lacagta hablaha gobolka awda iyo selid u dhashay ay u soo direen lacagta ay u soo direen seemaal iyo gobolka awda dadka seemaal degan ee dilka iyo dhibaatada ku dhaceen mucaawinada ay u soo direen ay la xasuusteen ee ibraahim jimcana usoo dhiibeen ibraahim jimcana indha qarshe usoo dhiibay oo lacagtaa cadadkeeduna yahay $60 gabdhaha gobolka awdal iyo selil u dhashay waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa oonu duco badan iyo hambalyo badan dadkooga ay soo xusuusteen ee dhibaataysan aan ugu diraynaa hambalyaanu leenahay dhammaantood annagoon magacyadooda garanayn oo heblihii hebla anaan odhanayn dhammaantood waan hambalyeynaynaa gabdhaha soo diray cadeeyadaas ilaahay tuka badan inagana allah ina siiyo aakhiradiiyo adduunyadaba allah ina taasaan inagu hambalyeynaynaa waxaan kaloon sheegaynaa oo inagu hambalyeynaynaa sidaa aada soo xusuusateen oo soo gasheen waxaan baa u baahannahay inaad goor walba gabdhaha ragga ka cadeeyad badan meesha u dhaqaaqaan sidaa aada noogu dhaqaaqday inay goorba cadeeyadiina soo gaadhaan doonaynaa aada iyo aadna waad u mahadsantihiin waxalla wixii jooga toronto inila jooga rag iyo dumar waraynu hambalyeynaynaa cadeeyadda midda soo dirtayna waa dumar baa la yidhi dumarkiinaa soo diray dhammaantiin inan iyo islaam intiina soo dirtay allah iniga jisaaysiiyo caruurtiina iyo waalidihiin allah ka jisaaysiiyo ilaahay caruurta ha inaga dhigo kuwa waalidiinta ogol aabbaha ogol hooyada ogol allah inaga dhigo kuwa dadkooga ogol dalkooga xusuusan allah caruurtana allah inaga dhigo assalaamu calaykum allahuma salli calaa sayidina muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam anigoo ah magacayga la yidhaa aw ciise cabdi waxaan halkan ka salaamayaa dadka hablaha u dhashay gobolka awdal iyo selin ee soo bixiyey deeqda u soo horay walaalahooda dadka tabaalaysan iyo kuwa dhintayba ee beesha seemaal ayaan horta salaan aad iyo aada u qiimo badan usoo jeedinaynaa waxaan rajaynaynaa insha allah inaanu ku habayno sidaad ugu soo talagasheen inay ku baxdo lacagtaas kuwa dhintay agoomaha iyo darya iyo abaaraha imika haysa wixii ay ka gaari kartaba intaas waaye inta kale waan idiin ducaynaynaa hablaha ku nool khaas ahaan magaalada toronto aad baan idinku ducaynaynaa ubadka allah idiin barakeeyo ubadka allah idiin barakeeyo caafimaadkana allah idiin daayo rasaaqdana allah idiin waasaxiyo kolley habluhu way qiimo badan yihiin oo habluhu ragga aad bay sida odagii horeba u sheegay uga qiimo badan yihiin ragga kana xusuus badan yihiin markaa dhibtii walaa dhacdaba kolley inan baa usoo horeysa raggu addinku ka ordaya
مركز سيدة دفين وحن إذن كسوم كدو عينينا إن أمتك الله يدين بركي أمتك الله يدين بركي تيدو سامال إن وان غارسينينا هانتدا آتو ديرتين تقمد باكي وان غارسينينا أقول إيو كوكالو تبالي سمو وان غارسينينا إن شاء الله أنا قرأ الله نوغر قولا إذن كنا تساء الله خير وحنا جعل